markii la isoo sheegay waxaan isugu yeedhay shirgudoonkii labada gole iyo golihii wasiirada, waxaana u sheegay madaxweynihii inuu geeriyooday. Kabacdi shirgudoonkii waxaa la akhriyay dastuurkii, isla markiiba waxaa la ii dhaariyay madaxweynaha, taasoo iyada laftigeedu mucjisad ahayd oo wadamada caalamku ay la yaabeen isbeddelka aan samaynayno. Iyagoo ka shakislaa maxay dhici doona madaxweyne hadduu geeriyooday, waxaa xusid mudnayd maalintaa kelmad halkaa aan ka idhi madaxweyne cigaal uu geeriyooday hiil ino cidnaba ugama baahno maanta hiil oo ilaahay siiba la joogaa. Laakiin waxaa qureen ugu hiilin karaynaa waxa weeye inaan sii wadno wixii uu ka tagay oo inaan halkaa ku burburin, taasoon ula jeeday doorashada iyo dimuqraadiyadda in la sii wado. Lixdii May ayaan allahu naxariistee barbaro lagu aasay. Aad baan u qaybsanayn berigaayo mucaarid weyn baa jiray oo guddoomiyaha guurtigu hogaaminayo markaa burca joogay, oo markaa xukuumaddii aanu madaxweyne xigankan ku ahaa ka soo horjeeday. Laakiin nasiib wanaag madaxweynihii meel ku geeriyooday dhammaantayo waxaan iskugu nimid aaskii, heshiis baana ku dhammaysanay amuurahayagii oo dhan, wixii khilaaf jirayna halkaasuu lagaga baxay. Waxaan ballan qaaday markaa in doorasho toos la qabto, iyadoo markaa la yidhi saddex sannoo ku meel gaar ahay, waxaan diiday maalin kuma darsanayo doorashaa la galaya. Waa caalamka waxay noqotay Soomaaliland waxaa lanagu qiimanayay berigaa intii ka horreysay inaan xoogaa ka nabad badan nahay walaalahayaga Soomaaliya. Laakiin doorashadii aan qabannay waxay noqotay mucjisad fariin u dirtay beesha caalamka oo dhan. Baarlamaanka Ingiriiska ayay ahaayeen qoryihii ugu horreeyey ee wafdi loogu yimid ee taageere la siiyey, iyakay ahaayeen. Anigana waxay igu marti qaadeen Ingiriiska, halkaasoo qayb baarlamaanka ka mid a aan ka jeediyey qaaidiyadda Soomaaliland. Maanta warku intaa markaa ku kooban, waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne hawlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddankan ka qabto. Laakiin waxa ugu madan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaa kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxdumihii horena wixay u qabtay waa ku ammaanaya. Waxaa kaloon madaxweyne Muuse Bixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaa kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Soomaaliland ku wada siman yihiin, cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiina xisbiyaan samaysanay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxay la burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan leeyihiin walaalaheenna koonfurta Soomaaliya joogay. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimada ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaynay mudada madaxweyne inaad la tashato cid kasta oo aqoon leh iyo cid kastoo waaye araga, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo muusanka wakiil haya tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul madaxweynaha xilka ka degayeena. Nasiib wanaag iyo caafimaad baan u rajaynayaa.